haddaad saa yeeli weydo oo aad dadka raacraacdo buu yidhi nabigu sal allahu wasalam. Qofka qofka walaalkiisa cawraadkiisa iyo dhibaatadiisa baarbaara oo dabagala, ilaahay baa isaga dabagala, rabbi subxaanahu watacaala baa isaga ceebtiisa dabagala. Maxaa ku dhacda? Ilaahay wuu fadaxeeya isagoo gurigiisa ku dhex jira wax uu sameeyey oon cidina la joogin buu ilaahay dibadda soo dhigaya subxaanahu watacaala. Maxaa yeelay ilaahay kama salayta cala ibrahima wabaarik cala muxamed wacala ali muxamed kama baarakta cala ibrahima fi lcaalamiin inaka xamiidu majiid bacd. Axbaabi, insha allah ku dheeraan maayo, laakiin daqiiqatayn insha allah waxaan kaga hadli doonaa mawduuca aan ikhtiyaarnay iyo muhiimadda uu leeyahay. Waxaan kaloo rabay mawduuca nuqto ka mid ah inaan insha allah wax ka sheego. Waxaynu ka hadlaynaa wuxdada dadka muslimiinta ah, wada jirkooda, iyo siduu faa'iido ugu leeyahay adduun iyo aakhiraba, iyaga adduunyadana inay ku midoobaan ilaahay xariggiisa iyo diinta ilaahay iyo kitaabka ayaa la amray, aakhirana way anfacaysaa qofkii jamaacada iyo dadka muslimiinta ah ka mid ahaada. Nabigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam, almar'u maca man axaba yowma alqiyaama, qofku dadka uu jecel yahay buu aakhiro ka mid noqonayaa. Marka qofka jamaacada iyo dadka muslimiinta ah iyo ehelka iyo walaalnimadooda iyo wadajirkooda iyo waxtarkooda adduunyada kaga shaqeeya, aakhirana nafaca waa soo gaaraya haddii aan layno. Waxaa jirta arrin dhaawac ku noqon karta arrintaas, qodobkaasaan rabaa marka inta kale shuyuuhdaan u daynaya insha allah ayaga ka hadli doona inaan wax yar ka taabto. Qodobkaasi waxa weeye tatabbuc cawraati lmuslimiin wa cuyuubihim, dadka muslimiinta ah oo dhaadhacooda iyo zallaadkooda iyo hafawaadkooda la raacraaco oo khaladkooda loo fiirfiirsado, arrintaasi waxay keenaysaa cadaawad iyo kala durub iyo isnacayb. Qofka walaalkaaya haddaad ku aragto cillad, waxaa waajibku waa cilada inaad asturto ood qariso oo aadan magaranaysaa shaacin oo ishaacaad iyo dacaayaad aadan shaqo ka dhiganaad qofkii maaragtay wax ku yeelaysida nasiix aad noqotid oo isaga u nasiixaysid, hadduu gabar yahay hadduu wiil yahayba tartiib meel qarsoodiya, khaladkaasaan kugu arkay jooji, waxaasaad samaysay dhaaf, aysana ahayn arrintu arrin wajhatu nadar ah ama ra'yi laysku khilaafsan yahay, ay tahay diin lagu xadgudbay iyo ilaahay subxaanahu wa tacaala sharcigiisii oo lagu gafay. Haddii qofka aad ku aragto inaad uga naseexaysood si tartiiba aad ugu magaranaysaa baraarujisa ayaa la doonayaa. Hal xadiidan marka insha allah soo qaadan doonaa. Nabigu sal allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi sida cabdullah ibn cumar uu ka warinaya radiallahu anhu, minbarkuu fuulay buu yidhi, markaasuu wuxuu ku yidhi bisawtin rafiic, cod dheer buu wuxuu ku yidhi, yaa macshara man qad aslama bilisaanih walam yufdi liimaanu ilaa qalbi laa tu'du lmuslimiin walaa tucayiruuhum walaa tattabicuu cawraatihim fainahu man tatabbaca cawrata akhiihi lmuslim tatabbaca allahu cawratah waman tatabbaca allahu cawratah yufdixhu walow fii beyti raxli. Nabigu sal allahu alayhi wasalam riwaayad kale waxay walow fii jawfi beyti o fii jawfi raxli, xadiidku waa saxiix kama saxaahu alalbani raxmat ullahi calayh. Nabigu wuxuu leeyahay dadka afka ka islaamay oo shahaadada iyo towxiidka ku dhawaaqayo laakiinse aan iimaanku qalbigooda gelin, maxaa yeelay qof iimaanku qalbigiisa galay
arintani kama suurtoodo sida nabigu sallallahu alayhi wasallam ilmaamayo ama ishaarayo dadka afka ka muslimayo quluubtooda ay diintu aysan u dhaadicino dadka muslimiinta dibka ka daayo dibka ka daayo walaa tuayiruhum ha ceebaynina qof muslima ceebtiisa inaad faafiso lama ogola qof muslima inaad fadeexayso lama ogola ha ceebaynina dadka ha dhibinina marka koowaad عائل إله سبحانه وتعالى في سورة الأحزاب وتقولها في سورة الأحزاب إن الذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا يعني ددك مؤمنين ترقى مؤمنات كدمر كدبية دبكاسي مد حسية أما مد معنوية لبدا مد كدونا هنغض لما أقول إن ددك دبتو وهير ولا تعيروهم ها عيبيننا عائل النبي حديث كلمان سترى مسلما ستره الله qofki qof muslimna astura ilahay wa astura en wala tu'ayiruhum ha eebaynina wala tattabi'u awratihim daadooda iyo akhtaadooda iyo hafawaadkooda ee meelaha ku gafaan ha tattabu'ina ha raacraacin saas u sameey saasay samaysay warkaas warku yaalma ilahay dadka u daa subhanahu wa ta'ala isagu inuu la xisaabtamo qofki khald gala oo dambaba adigu u naseexe hadii aadan awoodi karin astur oo dhagtaada afkaaga yeesan u sheegin afkaagu yeesan dhagtaada u sheegin qofka ceebtiisa iyo cawradiisa hadaad saa yeeli weydo oo aad dadka raaraado buu yiri Nabigu sallallahu alayhi wasallam qofka walaalkiisa cawraadkiisa iyo dhibaatadiisa barbaara oo daba gala ilaahay baa isaga daba gala rabbi subhanahu wa ta'ala baa isaga ceebtiisa daba gala maxaa ku dhacda ilaahay uu fadhaxeeyaa isagoo gurigiisa ku dhex jira wax uu sameeyay oon idina la joogin bu ilaahay dibada soo dhigaya subhanahu wa ta'ala maxay yahay ilaahay waa u jeeda ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi as-sudur ilaahay idina sirka male saraayirta isaga og waxa qarsoon iyo waxa muqdaba waa ogyahay wa asirru qawlakum aw ijharu bih innahu 'alimun bi dhati as-sudur iska da waxa la sheegay waxa laabta ku jira rabbi waa ogyahay subhanahu wa ta'ala waxa sirta iyo waxa calankaana waa ogyahay marka hadii aad dadka raaraado adigana ilaahay waa ku raacraacaya haduu ilaahay ku raacraacana sharaf darra kugu dhacaysa adduunka intaa joogta aakhirana waa lagu fadeexaynaya oo dadka amaam al-jamhur ama amaam al-khalaayiq iyo ala ru'us al-ashhad bu ilaahay subhanahu wa ta'ala fadeexa kugu qof walba ceeb waa leeyahay ceebtiisana wuxuu jecel yahay inay qarsoon tahay dadka tooda u qari taada lagu qarinaya hadaa dadka tooda soo saarto taadana waa la soo saaray man jarra dhiyula nas jurra dhiylu qofkii dadka ka jiida saynta isagana saynta laga jiidaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala baa ka shaqeynaya hadaa dadka shaqo ka dhigato intaas marka xagee bay kaga xirantahay ilaaqadeena mawduuceena ama theme-keena waxay kaga xirantahay waxa imaanaysa qof markuu qof wax ka sheego colaad baa ka dhex bilaabanaysa waxa mushkilada ugu weynna ay tahay dadka naqaaliinta oo warka naqliya hebel saasuu kulahaa hadduu xataa yiri yeelkiis ha u sheegin qari waxa banaan inaad been u sheegto saad isugu maslaxad iska daa inaad run lagu kala dhimanayo sheegtee markaysa marka dadka walaalaha aadaatadooda hal ilaaliyo dhexdooda hal ilaaliyo dadka la isu ururiyo qofkii qof wax ka sheegaya laga maslaxo laga celiyo qofka walaalka irdigiisa hal difaaco waxa ka imaanaysa isjacayl iyo isu dhimid iyo walaalnimo kadibna waxa ka imaanaysa ilaahay jacaylkiisa subxaanahu wa ta'ala intaasaan ku soo koobayaa mawduuca aan rabay inaan ka hadlo